khilaafka dhinaca badda ee ka dhexeeya dalalka gariega iyo turkiga ayaa mar kale cirka isku shareeray kadib markii dowladda turkigu ay maanta ku dhawaaqday inay dib u bilaabeyso howlgaladii shidaal baarhista ahaa ee maraakiibta turkigu ka wadeen biyaha baddal lagu muraansan yahay ee u dhaxaysa labadan dal bayaan ka soo baxay ciidamada ilaalada badda ee turkiga ayaa lagu sheegay in maraakiibta sahmiyo gaaska oo bishii hore laga soo saaray jasiiradda kastelloriso oo ah goob uu ku duugan yahay khayraad badan oo gaasihi imika halkaas dib loogu celin doonaan markabka oroka rais oo ay weheliyaan laba markabo kuwa dagaalka kuwaas oo loogu talagalay in ay ka hortagaan khatar kasta oo soo wajahda maraakiibta shidaalka baalaya wasaaradda arrimaha dabadda ee gariega ayaana tallaabadanay qaaday xukuumadda ankara ku tilmaantay mid halis ku ah nabadd iyo amniga gobolka waxaana ay ku eedaysay turkigu inaanu diyaar u ahayn sidii khilaafkan u dhexeeya loogu dhammayn lahaa hanaan wadaxaajooda turkiga iyo gareegga ayaa kala taageeray jasiiradda labada dhinac u kala qaybsan ee qubrus waxaanay isku khilaafsan yihiin dhaqdhaqaaqyada uo turkigu ka wado guud ahaanba badweynta meditareneyanka dhexdhexaadina diblomaasiyadeed <muchas> oo ay sameeyeen dalal uu jarmalku hogaaminayay oo la doonayay in dubla iskugu soo dhoweeyo labada dhinac ayaa dhammaantood noqday kuwa guuldaraystay midooda yurub oo horaantii bishan kulan gaara ka yeeshay xiisaddan u dhexaysa gariigga iyo turkiga ayaa ugu hanjabay turkiga ina cunaqabatayma kusoo rogi doonaan haddii aanu joojinin howlgallada sahaminta shidaalka ee u ka wada badda udhaxaysa turkiga iyo gariiga howlaha sahaaminta shidaalka ayay maraakiibta turkigu sanadadii u dambeeyey ka wadeen jasiirado badan oo ku yaala badda u dhaxaysa gareega iyo turkiga taasoo ay dowladda gareeguna aada uga soo horjeeddo o u albihoo hao ky haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig ided eber ded afrgees ama xidig aba eber ab